odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada deegaanka abaarso ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxayna sidoo kale baaq u direen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: waa odayaasha tuulada Bildhaan Qurux, waxaan leenahay dowladdii gobolka intaa noo jirto gobolkii oo yacni 10 kiilomitir jiro, wax qabad kama hayno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, baahiyaha markaanu yacni codsi qoranno ama waraaqo qoranno, raajo qoranno, hoostu may dhigaysaa dowladdii, xagga iyagan maba eegayso. Dee sida Soomaaliland caalamka ictiraaf uga raadinaysayn, maxay haydayeen adduun weynaha ay noo ictiraafooda u hayso? ayaan Soomaaliland leenahay tuulada Bildhaan Qurux iyo deegaanka hadaanu nahay, dee halana ictiraafo sida caalamka loo caawinayo, hala noo caawiyo. Deegaanka Bildhaan Qurux waa deegaan ballaaran, saddex laamood uu ka kooban yahay. Saddexda laamood sidii waddanka loo soo galay, wax laga qabtay oo adeebada kadib xagga dowladda nooga yimid oo xaggii beeraha ma jirto. Taagagii isteetankii ay faqashinoo samaysay way baabeen, waxa baabiyey biyaa baabiyey, waxna geed baa baabiyey. Wax alla wax macaawinaha oo dowladda nooga timid haba yaraatay ma jirto. Taa waxaan dowladda leenahay, bal dowladda hoosan noo egto oo bal deegaanka intaa la eg ee ummaddaasi ku nooshahay ilaa 400 oo aqal baa ugu yaraan ku nool. Guud ahaan markaan beeraha soo koobo 450 meelood baa ku nool. Dowladda hoos haday noqoto, waxaan leeyahay abaarso markaan dib ugu dhaqdo ka yara sheekeeyo 25 sannadood aynu abaarso deganayn. Maamulkeeda reer bay deyska haystay, khayrkiina meel uu gaarsiin waayey. Dowladda hoose abaarsood ugu hadhi yahay. Dowladda hoose abaarsood xagga waxay ku xiran tahay baloorada haddii noqoto iyo xagga dulkii dadweynaha ee buuraha dayada baabasatay iyaga gacanta ku haysata. Dowladda halka hoose u tawleena ilaa madaxtooyadu halka dadka dowladda guuda la baabasanayo hoose u tawleena. Dowladda hoose yaa waxaan faragelin waxaa la waxaan codsano baahiyaha ayaga aan qornayn halkaa geynana. Dowladda hoose waxaan kaga cabanna hoose ma gelin maba sheegtaba war haddaan TV ka hadalo iyo haddaan mudalba hoosta gelisaa araajidaanu qorna hoosta may gelisaa. Dee waa in dowladdu wax ka nooga qabataa ka qabataa. Waxaan leenahay maamulka dowladda hoose ayaanu xoog uga cabanaynaa ee Hargeysaad, khaasatan maayirka 1200 iyo qoys ma laha biyo ma laha. Waxaanu la heshiinay shirkad noo soo saarta biyo oo aanu ku wareejino 5 blok, 5 blokna dowladda hoose Hargeysa cuntay. Deegaanka dhan ee intaa leeg ee aan biyo wax u soo saara lahayn, ee aan wax ka daba imanaya lahayn, haddana weli waxaan ku sii darsanay mid kale oo ilaa iminka degmo aanu si toos ah ula xisaabtanoonu ka tirsannahay ma jirtadii. Faragelinta uu maayirku ku hayo deegaanka ballaaran abaas run ahaantii waxa weeyaan wax walba adduunka sharci buu leeyahay. Soomaaliland dastuur iyo sharci bay ku joogtaa ama ay ku dhisan tahay. Waxa weeyaan maayarka iyo dowladda hoose sharci baa uga yaala waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu xukunto caasimadda inta gudaheeda ah. Haddaba waxa weeyaan su-aasha la isweydiinaya, maxaa annaga maayir sooteelka nagu wareejiyey ee uu tuuleyadan ka rabaa ama deegaankaygan ugu wareegaya? Maxaa ugu tagi ilaahay deegaanada ka shisheeya Hargeysa? waxa weeyaan anagu waxaan u aragnaa dana gaara in laga fushinayo. Haddaba waxaan dowladda ugu baaqnaa inay naga qabtaan maamulka dowladda hoose ee faragelinta ee dantii guud, dantii ummadda sida xun u isticmaalay. Hadday noqonayso haddii lahaydba waxqabadka dowladda from laga bilaabo 1991 ilaa iminka, wax lagama hayo waxqabada oo muuqda. Totally nidaamadii iskala dambeeya kama hayno. taasi waa taa cabashada weyn ee soo jeedinay sida guud aan u soo jeedinno. Ta gaar waxa weeye waxa maayirka soolteelka waxa uu sanadadii ugu dambeeyay halkan ka hayaa faragelin cad. Waxaa ka mid ah hanti lumis muuqda oo la wada ogyahay. Waxa weeye haddaba district bay tahay tani, mana maamulo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maamusha. Haddaba soolteelka waxa halkan keenay ee khayraadka ummaddan dee uu lusanayo, taasi waxa weeye dowladda ayaan u sheegaynaa waxnayna ka qabata si degdeg ah ugu dalbanay hadii lahayd. Haddaan ku noqdo hadii lahayd mid bal ka tirsanida meeshan cid ay ka tirsan tahay ilaa muddada wax
meel ay ku tiirsan tahay ku ay tahay halkaas maanta baas ay ku tiirsan tahay ma jirto waxa weeye hadaba waxaan wada hadla furnay si warka loo dhigay gudoomiyaha Dar es Salaam iyo maamulkiisa waxaan soo afagrin insha Allah Ilaahay kariim dhowr harimood oo dana waanan usla meel dhignaa waan usla qaadanay hadii lahaydna waxa sidan halka in halka kasi wadnaanu doonayna bas faragelinta waxay mar walba dib u dhigtaa inaan horo talaabo qaado taasina waxa weeye waa faragelinta Maayir Soolteelka u hayo waxaan ka tirsanahay degmada Dar es Salaam sida waxbarashada iyo codkaygu ma halkay maraan waxaanu xiriir wada shaqeynayna la yeelanay gudoomiyaha Dar es Salaam waxa carqalad lagu ah oo aanu ka shaqeyn kar laanay waa dawladda hoose oo mar walba dad ay dana gaar ku wataan lagu soo dhex tuuraa marka waxaan u sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda inay arrinta hoos u eegaan oo ay dadkan xuquuqdooda bal dib loo eego kooxaha dhexda u istaaga gudoomiyaha Dar es Salaam ee arqaladeeya howlihiisa kor istaaga taa lafteeda waxaan cabaareynaa waxaan leenahay qof weyn oo nin mas'uul oo dawladda u shaqeynaya in amba macna qabiil amba macna dana gaar wadooyinka loogu rasaaseeyo taasina waa ayaan darro si kastaba ahaatee mar aanu la xiriirnay dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa si aanu arintan wax uga weydiino ayaan inoo suurtagalin Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan Star TV Hargeysa